magaalada baladaha uu ah magaalo ku fiican dhinaca ganacsiga ahna magaalo ku taalo xuduuda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa sanadahan dambe laga dareemayaa xasilooni marka loo fiiriyo dagaalo ay magaaladu hore u soo martay waxana guud ahaan dib u soo laabtay inta badan xilligan kaabayaasha nolosha dadweynaha taasi oo keentay in baladaha ay ku soo laabtaan dad hore uga barakacay xilliyadii colaadaha ay ka jireen waxayna dadka inta badan ka soo laabanayaan xilliyaha qaxootiga ee dalka Kenya walow ay jiraan kuwa markaasi ka soo laabanayo xilliyaha qaxootiga Ethiopia kuwaasi oo dib u dhis iyo waliba tiyaatirba ku sameysanayo guryahoodii waxaana magaalada xilligan cirka isku shareeray qiimaha guryaha la dego kuwa lagu ganacsado iyo waliba boosaska bannaan kuwan qaar ka tirsan dadweynaha reer balad xawo oo ka warbixinaya isbedelka magaalada waqtigan shaqada hadda aad bay kala socotaa dadku way imaanayaan suufka iyo maleera iyo ilaa tuulooyinka u dhow dhan baa laga adeegtaa hadda aad iyo aad buu wanaagsan yahay ganacsiga xuduudaha dhan baa laga soo gudbayaa dowladda dhan baa isu gudbay nabad baa dhacday amnigii baa horumar laga gaaray ganacsigii iyo hay-adihii iyo hadda aad iyo aad ba wadanka lacag ay soo gashay marka balad xaawo hadda wuu fiican yahay aad buu u wanaagsan yahay bulshadu waxay rabtaa inay maxaan ku idhaahdaa qof walba heer soo gaaro siduu kusoo kici lahaa oo kusoo dadaali lahaa oo mujtamaca hadda jooga la mid noqon lahaa qof walba dadkeedu wuu ismaqlay isku dhinac qabiil ma laha qolo ma laha wax uu leeyahay ma leh maxaad heli kartaa iyo maxaad haysaa iyo maxaan qabsanaa waxaan ahay kaban jiraan magaalada waageeda hore ee maxaan buraadaaye waxaa jiray inay aminka hore oo sidii maqribkii oo kale lagu hoydo laakiin isbeddelka hadda dhacay oo aad ugu faraxsan waxa weeye magaalada koronto badanaa gashay iyo kelin baa ka dhacday magaalada waxaad kusoo gaaraysaa 3 saac 4 saac oo kale markaad magaalada habeenkii soo aado meelo furan oo waxaad helaysaa maxaan buraadaaye laga ganacsanayo shaah laga cabaayo cuntada laga cunaayo dukaan waxaad u baahataa ka gadanayso isbeddel badan baa magaalada ka dhacay tagnaa anagu inta badan meeshaan ka shaqeeyaa laakiin maxaan buraadaaye muhiimka waxay tahay magaalada dhan waa soo jooda waa lagu imaanayaa waxba laga gadanayaa waagi hore maqrabkeenu in jirna laakiin haddeeto waxaa arkaysaa magaalada 4 saacadaa soo aado meelo furan baad helaysaa oo shaah ka cabto ama maqaayad aad wax ka cuntayso ama aad dukaan wax ka gadato meelo badanaad arkaysaa dukaankaad arkaysaa hadda waxaan ku gaaraa 4 saac kale 3 saac iyo 4 saac iyo 5 saac waxyaabaha horumar kale ee magaalada kusoo kordhay waxaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca korontada ama dabka kuwaasi oo ay bulsho weynta reer badxawo aaminsan yihiin inay qeyb weyn ka qaateen quruxda ama bilicda magaalada oo xiilada habeenkii oo kale waxaad baarkaysaa nalal ka wada iftiimaya ama ka wada baxaya dhammaan wadooyinka waaweyn ee faras magaalaha iyo weliba wadooyinka soo galo xaafadaha kala gedisan ee baladxawo iyo weliba kuwa ka baxo maxamed macalin on cable tv balad xawo